bismillaahi wa kafaa assalaamuullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn faallo aannu ka samaynayno weerarka iiraan ay ku qaadday israa'iil kuu soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday southen media co-oboration oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska afrika iyo midda caalamkaba mudanayaal iyo marweyn isla caalamkii ayaanu dul joognaa caawa sidaad ogtihiin dunidu waxay u wareegatay dhan kale dhanka colaadda ayay aadday cabsi weyn ayaana ka jirta shanta qaaradood madow iyo caddaan gaal iyo muslimba adduunyadan aannu ku noolnahay dowladda iiraan waxay ku qaaday weerar israa'iil waxayna ku harqisay gantaalada nocyadooda kala duwan sida a kuwa loo yaqaana balistiga iyo kruuska iyo -di diyaaradaha shahiidka ee iyagu iswada daroonka la barogaraamiyo kadibna isqarxiya waxayna ku sheegtay in ay ka aargoosatay weerarkii israa-il -e ay ku qaaday safaaradda iiraan ay ku leedahay magaalada dimishik ee caasimada suuriya halkaasoo saraakiil iiraaniyiin ah iyo diblomaasiyiinba ay ku geeriyoodeen hantina E buuiiraan waxay sheegtay in in ka badan toban maalmood iyo toban habeen jawaab ay ka sugaysay beesha caalamka laakiin dunidu aanay jawaab soo siinin islamarkaana aanay cambaaraynin weerarka gardarada ah israa-il ay ku qaaday sida ay iiraan warka u dhigtay safaaradda dimishik syiriya ku taala iiraan ay leedahay haddaba gantaalada ay soo tuurtay xukuumadda iraan dowladda israa-el waxay tilmaantay in boqolkiiba sagaashan qeybihii ugu horeeyey ay gacanta ku dhigeen israa-il waxay sheegatay in in yar oo ka mid ah duqeymihii iraan ay u geysatay wadankeeda ay u gudbeen dhulka israa-el waxyeelo yarna ay geysteen nafna ay tilmaameen in hal gabar ay dhaawac ku noqotay duqeyntii iraan ay u geysatay isra-il afhayeenka militariga israa-iil ninka lagu magacaabo daniel hagari oo ku hadlaya afka yuhuudda iyo afka ingiriisiga mar jornaalistayaasha ama warfidyeenka uu la hadlayay waxa uu sheegay in israail ay samayn doonto wax allaaliyi wixii ay ku difaacayso dalka iyo dadka israa-iil su-aal la weydiiyey in ay weerar ku qaadayaan waddanka iraan waa uu ka gaabsaday wuxuu sheegay in isbahaysiga sida maraykanka iyo ingiriisiga go-aan ay la qaadan doonaan su-aashaasi waa uu ka gaabsaday inkastoo markii dambe dowladda israaiil ay ku dhawaaqday in ay weerar aargudasho ah ku qaadi doonto iraan haddaba israa-iil waxay ku faantay in difaaca gaashaanka birta ee loo yaqaano irondom ee casriga ah aada uu u saaciday islamarkaana diyaaradaheeda ka hortaga gantaalada iyo droonisku ay iyagu kula dagaalameen hawada israaiil iyo bannaanka hawada israa'eil-ba waxaa wararku ay sheegeen in madaxda israa'el diyaarad ay siday ay maarkayse si deg deg ah u baxsatay laakiin warkaasi annagu ma xaqiijin karno balse waxaannu xaqiijin karnaa in madaxweynaha dowladda maraykanka joe biden oo toddobaadka dhammaadkiisii kusii socday gobol ka mid ah gobolada maraykanka ah dagaalkan markuu qarxay si deg deg ah uu safarkiisi usoo gaabiyey isla markaana qolka xaaladda golaha amniga qaranka maraykanka uu la fadhiistay iyaga oo go-aan soo saari doona marka ay tashadaan kadib bidan ayaanu war cadcad ilaa iyo hadda sida maraykanka lagu yaqaanay aanu soo saarin waran rudayn ama weerar inuu ku qaadayo iraan laakiin waxaa la sugayaa hadda go-aanka kasoo bixi doona dowladda maraykanka ingiriisigana ra-iisal wasaare sunak ayaa isagu waxa uu caddeeyey sida dowladda ingiriisku ay u garab taagan tahay dowladda israa'eil iyo shacabka israa'iil balse laakiin waxa uu taabtay in xaalada la dejiyo islamarkaana dhiig badan aanu daadan balse wuxuu muujiyey in xukuumaddiisu ay garab joogto israa'eil xogayaha guud ee qaramada midoobe antonio guteres ayaa isaguna dhambaal uu soo diray markii ugu horreysay weerarkan iyo tobankii maalmood ee jawaabta adduunka laga sugaayay weerarkii safaaradda iraan ee demashik syriya waxa uu sheegay in iran xajmiga ay jawaabta u dhiibtay uu yahay mid ma arkayse macnihii xadgudub ah weerarka israa'iil caawa loogu geystay yacni ayuu ka soo horjeestay ninka la yidhaahdo antonio guteres dadka ka faallooda arrimaha weerarka iraan iyo israael waxay leeyihiin iraan way ka fekertay weerarka ay is ku soo qaaday israa-il yacni waa is weerar ay cabbirtay waxaana ay ku qiimeeyeen iraan inaysan diyaar u ahayn weerar toos is ah oo israa-iil la is gashaa kaasoo ku qasbi kara maraykankana in dagaalka uu soo galo bacdama maraykanka ay ogtahay in uu u hielinayorl waxay sheegayaan xukuumaddeeda gaar ahaan ra-iisal wasaaraha israa-el benjamin netanyahu oo daalan mucaarad farabadanna oo israa'iilina ay ku kacsan yihiin islamarkaana iraan inta aysan weerarka soo qaadinba mudaharaad uu ka jiray lagaga soo horjeeda xukuumadiisii caasimadda tal aafiif ayaa wararku waxay leeyihiin in uu danaynayo in mareykanka uu ku jiido dagaalkan iraan si loogu duulo inta iraan toddobaadyada soo socda bamka neucleerka ah aanay la soo bixin bacdama heshiiskii neucleerka iraan lagula jiray uu burburay iraanna hadda xor ay utahay inay bam soo saarato mar haddii bamkaasi ay soo saaratona waxba aan laga qaban karin wararku waxay leeyihiin dadka ka faallooda siyaasada bariga dhexe netanyahu oo daalan dadkiisu ay naceen siyaasadda gudaha iyo midda dibadda ku fashilmay oo doonaya in taageero cusub shacabkiisa uu ka helo islamarkaana eiraan fooda uu u geliyo isra-el iyo maraykanka ayaa wuxuu doonayaabay leeyihiin maraykanka inuu dagaalka u jiido balse laakiin maraykanku ma doonaya isaguna in uu hadda dagaal iiraan la galo maxaa yeeley maraykanku waxay leeyihiin wuu daallan yahay marka iran haddii dagaalka foolcofool ah aargudashadeeda ay ku bilaabi lahayd dagaalka foolcofola waxaan ula jeedaa yacnii sida lagu yaqaano wadamada markay isdiriraayaan goroda ay isu geliyaan haddii ay samayn lahayd netanyahu wuu ku guuleysan lahaa bay leeyihiin in maraykanka uu ku qasbanaado in uu <yup> dagaalka la galo israail islamarkaana isla, isla. isla. isla, israail xukuumaddeeda rabitaanka ah <Sus> in iraan si deg deg ah xarumaheeda nucleyarka loo burburiyo macnihii ay ugu suura gasho balse laakiin khubaradu waxay leeyihiin iraan way soo cabirtay jawaabta ay soo dhiibtay walow reer galbeedka jawaabta noocaan ah in iraan ay bixineyso aanay aaminsanayn waxay leyihiin iraan jawaabtan ay dhiibtay iskama soo dhiibin oo wa isku soo xirxirtay waysoo agaasintay way soo abaabushay xuutigay diyaarisay xisbullah ayay diyaarisay iraaniyiintay diyaari manihi ciidamadeeday diyaarisay balse laakiin maraykanka inuu dagaalka soo galan way ka fogaatay sifo maraykanka dagaalka uu kusoo geli karo uma jawaabin hadaba hogaamiyaha ruuxiga ah ayatullah khameniy ayaa isaguna dhambaal usoo diray dunida wuxuu yiri markii safaaradeena lasoo weeraray ee ku taalla dimashk suuriya in ka badan toban maalmood ayaan dunida waxaanu ka sugaynay jawaab ah inay cambaareeyaan israailiyiinta khaladka ay geysteen balse laakiin safaaraddeena haddii lasoo weeraray ee ku taalla dimishk waxay lamid tahay iiraan oo lasoo weeraray waxba kama duwanaa mar hadday sidaasi tahayna waxaa inoo fasaxaya in aan aar gudano israa-iil aan u jawaabno chaarter-ka ama dastuurka qaramada midoobay ay ku dhisan tahay qodobka koob iyo kontonaad kaasoo fasaxaya haddii dal lagu xadgudbo inuu dalkaasi ka caarsan karo safiirka amba ambashatoorka iiraan ee u fadhiya qaramada midoobay ayaa isaguna la hadlay dunida waxaana uu sheegay sidoo kale in qodobka koob iyo kontonaad jarterka qaramada midoobay uu u ogolaanayo mar haddii israa-iil ay weerar ku qaaday safaaradda iraan ee dimashiq ee syriya in iraan ay xaq u leedahay in ay jawaab siiso israa-il waxaana iraan maraykanka uga digtay in uu dagaalka saf ku noqdo israa-il waxay sheegtay in maraykanka uu bannaanka ka joogo uusan marnabo la safanin israail mar haddii israaiil ay ku xadgudubtay iiraan iiraan ay ka argoosanayso isla israa-iil un iraan ayaa sidoo kale waxa ay luuqad adag kula hadashay dhammaan waddamada caalamkaa waddan kasta oo garab siiya oo l macnihii israaiil iyo qofka raba inuu kusoo duulo ama iraan looga soo duulayo waddankii saldhig milateri siiya cir iyo dhul iyo bad in jawaab ku filan wadankaasi deg dega ay siineyso haddaba dadka ka faallooda marka yacnii cabirka weerar ee iran ay ku qaada israa'iil caawa oo weliba qaarkood hadda diyaaradaha hawada ay kusii jiraan gantaaladan hawada ay kusii jiraan talaaviif iyo jaruusalam iyo magaalooyinka la midka ah yacnii ku beegan waxay tilmaamayaan ay leeyihiin iraan jawaabta ay dhiibtay waa jawaab dunida ay isku muujineyso in aan la dhihin iraan waa daciif oo ma jawaabin inta safaaraddeeda la weeraray ilaaladeeda ee kacaanka la weeraray la shirqoolay saraakiisheedii la dilay diblomaasiyinteedii la dilay waxba macne ma ahan si aan loo dhihin yacni dunidana in in ay awood leedahay ay u muujiso geesta kalena in maraykanka yacnii aanu toos dagaal ula soo gelin israa'el iyadoo og in maraykanku uu daallan yahay dagaalka foolka fool ahna yacnii haddii dani ay ku kalifta ma ahane aanu doonayn inuu iraan la galo inahaasi markay joogto marka hawadii haddaan u noqonno turki waa uu diiday in dalkiisa looga duulo sacuudiga waa uu diiday in dalkiisa iraan looga duulo wadamo fara badan baa duulay laakiin joordan oo ma arkayse wadamada carabta ka midka ah ciraaq iyo ma arkayse lubnaan hawadii waa la xiray oo markay iraan weerarka ay soo qaaday hawada diyaaradihii waa la xiray joordan waxay sheegtay in haddii gantaal hawadeeda uu soo maro ama diyaarad hawadeedu ay soo marto ku wajahan israa-il ay soo ridi doonto hawadeedu way xiratay waxaa xusid mudan marka in urdun ama joordan ay ahayd waddamadii carabta ah ee u doodayay xuquuqda falastiin ee khaza duqeynta lagu haayana waa diidanahay ay u olo ololeynayeen halka iraanna ay taageerto falastiiniyiinta ka dagaalamaya dhulkooda lagu haysto waxaa xusid mudan qudus dadkii muslimiinta falastiiniyiinta joogay ayaa iyaguna waxaa la arkayay iyagoo isugu soo bannaan baxay garab taagan taageeraya iraan weerarka ay kusoo qaaday israa-iil israa-iil marka waa markii ugu horeysay bay leeyihiin taariikhda ilaa io muddo afartaneeyo sano amaba ka badan yacnii inta kun sagaal boqol afartan iyo sideeddii israa-iil dowladnimadeeda laga aas aasay bariga dhexe weerar heerkan ah yanii xajmigan la eg lagu soo qaado oo iraan ay ku soo qaado taasoo aan la filanaynin balse laakiin waxay ku faantameen in qalab casri ah gaashaan bir ah oo duqeymaha qabta inta badan ay leeyihiin kuna guulaysteen tirada la weydiiyey inta diyaaradood ee isqarxiya ama daroon iyo gantaan gantaalo lagu soo weeraray afhayeenka militariga dowladda israa-el ninka lagu magacaabo daniel hagari waa uu caddayn kari waayey wuxuu yirhi hadda hawsha ma dhammaanin qeybtii ugu horeysay baana soo gaadhay duqeynta qeyb kale hawaday kusoo jirtaa kuwo kalaa sii daba jooga marka ma caddayn karno ilaa i ay ka dhammaato welina hawsha way socotaa iiraan oo iyaduna hadashay ayaa sheegtay in duqeymaha ilaa i axadda ay socon doonaan waana sida ay tahay gantaalada kuwa dheereeya qaarkood laba iyo toban daqiiqa waa gantaalada ay haysato iraan bay ku soo gaari karaan qiyaastii isra-eil balse laakiin kuwa hadda lasoo diray diyaaradaha iyo gantaalada kale ee lagu soo duqeeyay israa-il waa qaar hawada kusoo jiraya saacado fara badan kuwa ugu yar labo saacadood hawada kusoo jiraaya kuwa kalena ilaa iyo sagaal saacadood sida dowladda israailba horaan ay u sheegtay duqaynta markay dhacday kadib in gantaale ay ku soo maqan yihiin waddanka israa'il geesta kale dunida iyada oo shidaalka u qaeli ahaa oo gacankaasi badda cas xuutiyiinta ay maraakiibta qabsadaan oo ciriiri waddadii ay noqotay ayaa haddana qhubarada ka faalloota dagaalkan waxay ku sifeynayaan in dunida yacni shidaalka uu sii qaaliyoobi doono haddii dagaalkan uu sii socdo oo aan la barqaban hadda waxay leeyihiin iraan waxay ka mid tahay wadamada ugu soo saarka badan saliidda ama shidaalka mar haddii mana dagaalkaas ay gasho xuutiyintana waddada ay fadhiyaan waxa weye dunida shidaalka aada buu u qaali noqon doonaa adduunyadana shidaalka aada baa loo isticmaalaa sida la og yahay iyadoo horaanna ruushka yurubta gaaskii uu siin jiray dagaalkan ukraine markuu dhacay yacnii ciriiri uu noqday oo warshado fara badan la garanayo in ay dameyn bacdama tamar ay ku shaqeeyaan sikastooy ahaataba ee ma arkayse kulamada deg dega ah ee maraykanka iyo waddamada qaar ay yeesheen oo ilaahi hadda aan la caddaynin in dagaal toos ah lagu qaadayo israa-iil ee waxaan dhihi lahaa iraan israa-iil lagu garab istaagayo iyadoona war aan laga haynin ayaa haddana israa-iil markii ugu dambeysay waxay ku dhawaaqday in ay ka argoosan doonto iraan iraan ay jug siin doonto ay ku duuli doonto wararka qaar waxay sheegeen in diyaarado lagu arkay meel u dhow hawada iraan duqeymaha inta ay ku soo socdeen wadanka israa-el balse waxaa xusid mudan in dhammaan diyuuradaha garoomada israa-el ma arkayse la kansalay iyada oo dadka dowladdu ay ku amartay in meelihii in ay mane qaataan talooyinka dowladda ay usoo jeediso ay la socdaan oo ay dhagaystaan mane warka dowladda dowlada israal dadka aada uma baqdin gelin sida caadada ay tahay dowlad walba dadkeedu inay baqdin geliso ma rabto hadana inay dayacmaan oo iska socdaan man way uga digtay balse laakiin magaalooyinka sida warbaahinta ay soo tabinayeen laguma arkin dad israa'iiliin ah oo raxan raxan u soconaya sida caadada ay u ahayd markay nabada ay ku joogeen dhanka kazana diyaaradihii habeen walba iyo maalin walba dul hehaabi jiray dadka falastiiniyiinta shacabka ah oo baqdin gelin jiray ama ha duqeeyaan ama yaysan duqeynin ayaa cawada oo axaddu ay soo galayso ay ka nasteen dadka diyaaradihii waa la waayay meel ay giririf kaleeyihiin oo dul hehaabi jiray shacabka khaza oo caruur waayeel iyo ciroole rag iyo dumarba macnihii nafta u keenay marka koley dunida dhan kaley aadi rabtaa balse laakiin waxay u badan tahay reer galbeedku in ay isbar qabtaan dagaalkan ay joojiyaan bacdama dagaalkan musiibo aan manihi la qiyaasi karin ay ka dhalanayso walow xukuumadda israa-il ay aada u danaynayso in qaladka ay gashay iyo fashilka ay fashilantay internationaly internally gudaha iyo bannaankaba ay macnihi adduunka madaxa u geliso iyo dadka reer israaiilba dagaal ka dhan ah iraan wixai intaasi kusoo kordhaa waan isla joognaa khasaaraha haddii ma arkaysa inta israa-iil ay sheegatay uu yahay iyo haddii uu ka badan yahay waan ogaan doonaa walow warbaahinta qaar ee madax bannaan ay tilmaameen in duqeymaha iraan ay geysatay dufcaddii ugu horreysay saldhig israa'iil ay leedahay oo ciidan ay duqeeyeen gantaaladaasi balse laakiin dowlad walba khasaaraha marka uu gaaro way qarsataa wax yar bay sheegataa waxaana hubaal ah si kasta oo ay u haysato israa-iil gaashaanka birta difaaca casriga ah haddana mar haddii gantaalihii ay soo tuureen falastiiniyiinta yacnii kulligood ay wada qaban waayeen oo ay waxyeeleeyeen reer israa-el waxaa hubaal ah iiraan oo in ka badan afar boqol oo drons soo diray intaas oo gantaal soo diray in dhammaantood aanay wada qaban karin oo qaar ay u dusaayaan dhulka israil sida afhayeenka milatariga wadanka israail daniel hagarba ama hagariba u cadaystay halkaasi ayaanu kusoo koobi doonaa dhagaystayaal daawadayaal faallada iyo macluumaadka ilaahi hadda taagan ee ma arkaysee ka imaanaya dagaalka israa-il iyo iraan tallaabada xigta ayaan isla ayaan eegi doonaa waana isla joogna haddii <muchas> ilaahay uu ka raalli noqdo muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato ballanteena waxa weeye inaan ku kulanno xawdkii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam firdowsa